بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إله مهله كلن كنوعنا ما انت دين دخ تاغن هاي ديغان كيني انكو كلا ديغن هاي غري ليفين غري باديا غري مارو غري كوفر غري باديا و دات كينن مانديرا غري باديا ايا كو قران غري ليفين اناغي وهي ودياشي كبا garahan sida uu degan yahay maanta ilaahay ma shugu keenay isku keenay insha allah farhatan ka way malaha farhadaasi amaanta dhax joogno ducada maanta culimadeeni ama tolkeeni labadii meelood oo hadashay hadleen iyo maanta waxaan joognaa ciid maalin ciid ah maalin farxad ah oo khilaafkeennu ku dhammaan doono khilaafka ka dhacay kantigeennii mandheera ka dhacay oo wax badan soo jiitamay ayaa maanta u joogna asaaskii hore oontaa ka imaanay waxaa laga jooga 10 sano oo odayaasheennii uu hogaaminayo jameen xaajanuur markii la asaasayo taaka baa lagu asaasay maanta 10 sanaan ka joogna ilaahay haddana maanta waana keenay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in khilaafka dhexdeennii magacan garri laheen dhexdiina dhigay oo magacaas magaca garina halleeyey inuu magaca meesha ka baxo tokuma iyo firfirsa waxa la yidhaahdo magaca garre ma aha garre garrenimadiisi inuu kusoo noqdo oo nidaamka dowladnimada maanta rabbi siiyeena ku hoggaansamaan iyo khilaafka ka baxo odayaashiisa ku hoggaansamaan odayaashoodii iyo culimmadoodu ku hoggaansamaan alxamdulilaah maanta hadda waxaan u taagannaa un duco weeye kelmaddeennii kale waa berri kolley arrintu sida hadda culimmadii noogu wadaba gara weligiisii wuxuu oo towfiiqdiisa tahay diin akhris iyo duco laisku duceeyo hadal ma aha marka khilaafkeenni insha allah maanta waa naga baxay sidaad u qaadeen baan anaguna qaadnay in garreys cafiyo insha allah haddana waxaan idin ka cabsanaynaa cafiskii inaad iscafisaan garre meelu joogaba iscafisaan ilaahay cafiskaasi wuxuu ku soo dejinayaa raxmadiisa garre ma iscafiso insha allah wa cafiskii culimmadaad ka qaadeen annagana naga qaada ma iscafiseen garre ma iscafiseen garre garre rabbi dhoor rabbi dhoor meelaan jiraba ilaahay nagu dhooro marka kelmado yar oo odayaashi xaggeenni wax ka tuurayaan ayaa halkaa ku gaabinaya aad baad u salaaman tihiin ilaahay hana dheero adiga